dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe dib loogu soo celinayo shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines oo aan shaqeynin tan iyo burburkii dalka. Haddaba maanta madaxda wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya iyo guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka ayaa la kulmay shaqaalihii ka shaqeyn jiray Somali Airlines si looga talagaliyo dib u nooleynta shirkadii diyaaradaha Soomaaliya. ugu horreyntii mid ka mid a shaqaalihii hore ee Somali Airlines iyo xildhibaanil kacasa oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa halkaasi ka hadlay. waxaan markaa lagu hambalyeynayaa xafladan inay rasmi u dhacdo oo aan xaalayno waxaa ka mid a waxaa ka soo qaadlayay guddigii gaadiidka ee baarlamaanka oo cidna weyn horta waxaan ii sheegay inaan dad muwaadinoo soomaaliya tiin cadeynayso xukuumadda Somali Airlines taariikh dheer bay leedahay, ma soo wada koobi kara maanta halkan ku. Hase ahaato Somali Airlines anu waxaan ahaa qoloydii 1975-kii la qoray, waxaana train gareysay British Caledonia oo loo yaqaanay Tambar Airline. British Tambar waxay ahayd labadii dayaaradood ee 707-ka oo Somali Airlines soo kiraysatay ee ugu horreeyay. wax badan baa soo marnay. Britishkii markii naga tagaayeen qofkii ugu horreeyay senior person laga dhigay baan ahaa. wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dib nooleynta Somali Airlines. Somali Airlines ahmiyadda ay dowladdu u leedahay iyo in dowladdu ay serious ka tahay dib u soo celinta Somali Airlines marka ugu horreysa inaan intaa idinla sheergaray. Marka labaad, Somali Airlines ma soo noqon karta la'aantiin dadkii aqoonta u lahaa waa idinka, dadkii ka soo shaqeeyey waa idinka, dadkii ay ka burburtay Soomaaliya oo idil bay ka burburtay laakiin idinka ayay saameynta ugu weyn idinku yeelatay. In aad ku soo xaadirtaan muddo yar gudahood waxayna tusaysaa idinkana ahmiyadda aad u haysiin Somali Airlines iyo sida ay meel weyn idinkaga taal oo rajaynaysiin in maalin maalmaha ka mid a aad aragtiin Somali Airlines oo dib u soo noqoto. Marka shirkani waa shir hordhac u ah shirarka dambe ee wadatashiga ah ee aan ballaarin doono ee soo socda, haddii Ilaahay ka raali noqdo. waxaana ka wada tashanaynaa sidii aan Somali Airlines oo la jaanqaadi karto adduunka maanta waxa ka jira aan dib ugu soo nooleyn leh. marka wadatashigeenna waxaan rabnaa inaan ka bilaawno meesha saxda ah. meesha saxda ah ee wadatashigaa laga bilaabana waa idinka. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Kebal, magaalada Muqdisho.